في بلرن وهو جامين يوم ذا حين كحكيك قرن كجمهورية الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيرعي يوفت بلرن وهو جامين يساك سو قريب قبل كجبيلي وحنا قبل كوكسو دوي ما ملك قبل كجبيلي سلوك الوزير كوسارة إسكارتين تكنولوجيا الصومالي لان يا ما ملك قبل كجبيلي أي حدود دولة حس الصومالي أن يتو بيتو وشالك وقابلي وفت بلرن وهو جامين يوم ذا حينها دولة دجان كصومالي ده مصطفى محمد عمر مصطفى عكشر وحنا أسو قلبيين قال هذا كلابيد قبل كجبيلي وكسوكنا وفت جمد حين كحكيك كجمهورية الصومالي أنه هل كاسكوسو جاي وفت hogaminaya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida waxa markay waftigan soo gaareen magaalada Kalabayd madaxweynaha dawladda deegaanka ku soo dhaweeyay magaalada Kalabayd waftiga madaxweynaha ku xigeenka golaha wasiirada ee Soomaaliland iyo maamulka gobolka Gabeelay waxa waftiga madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida loo galbiyay magaalada Boorme ee xarunta gobolka Awdal halkaas oo maalinta bari lagu maamusayo jaamacadda Amuud oo la siinayo shahaadada PhD da barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa safarkan soo dhaweynta madaxweynaha ku xigeenka iyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ka hadlay waxaana uu yiri maanta waa maalin weyn waxaan run soo dhaweynay oo dhinaca magaalada madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland nooga yimid madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiirra uu hogaaminayay oo runtii dhinaca gobolka Awdal ku socda ayaanu ku soo dhaweynay faafka hore ee magaalada gobolka Gabeelay dhinaca kale waxaa isaguna runtii socdaal maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo gaadhay sidii aad arkayseen oo isaguna ku soo dhaweynay xadka aan la leenahay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Umar dhamaantood waxay sidaad ka warqabtaan badda ay noo dhaafeen dhinaca gobolka Awdal oo ay ku maqlaan doonaan soo dhaweyn fiican oo qurux badan markuu soo dhaweynay waftidaas runtii uu horkacayo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ku soo dhaweeyey madaxweynaha dawladda deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Umar ee dhisudhu umaleeyay intaan ba maanta qabsantay adbay salaamay way la xajiyay telefishinka qaranka.